midlabaad aan aad u jecelahay waxeena waxaa jirta hadii aan nahay ragga mar walba gabadh waxaan jecelahay marka u sheekeyneyno in la dhageystade yaa inaad naftaada ugu wacdo hoon fool xumahay koos ilaahay ma abuurin wax fool xun السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وانا قوة للكينا بشكا بشير عيد الله لوسو دوادو يوتيوب شانل كيغا ما انت كورن بل استيل كان تيمي وابحينا قوله كارلي كارلي اروا ان شاء الله تيمها تيمي ورت انكستو اي يهين ويفي برسي وحاربا ديستام انان كارلي كاليغا اي ادو بطار ان شاء الله marka waxyaabaha aan isticmaalo productiga oo dhaqso dheereynaa insha Allah waa idin la wadaagi doona videoga laakiin haylo ina like badan saartan free mo like diska saara sidoo kale hadii aad tahay markii kugu horeysay aan soo booqato fadlan haylo ina is YouTube keenay subscribe baa ku siis videoga like reeso waxa hayna wadadii aan ku gaar lahayd 100 kuro subscribe ma sii kiri wallahi waa iski baare hadda yani wa ana hadda dareemoya 100 kun subscribe gaaray yani idinku idin hambalyeenahay oo hadiyado badan bixinaya ya by the way maanta tartu haraba inaan idin la wadaago waxa jirta horto dumarka iyo ragga markay isla hasaabayaan waxyaa waxa jira aysan dumarka ragga aysan u sheegin dumarka mostly balse yani haaji way badan yahay horta a lot of ajira laakiin aan maanta saddex shay oo muhiim ah waxa la wadaagi doonaa ragga aysan jecleen gabadha ay la sheekaysaa in aysan la wadaagin so mid ugu horeeyso horta waxa weeye dumarka aad la sheekaysatid nin walba oo ragga ah waxyaabaha laga sameeyaa general sidoo kale waxyaabihii dheeriga ah ama qofkii noogu daraaya commentiga nagu wadaagi karaa marka video aan kulay waxaan ugu faa'iideynayaa dumarka inkastoo aan ognahay xilliyadan dambe waxaa batay isku dhaca ayaa aad u batay sababtu u batayna waxay tahay waxyaabaha saxda ma la isku sheego kaliya wax laga bilaabaa waa ku jecelahay then easy khalas horaa loo sii karaa laakiin haddii aa qofka jeceshahay aa barabtid ilaa ay heer mustaqbal waxyaabaha deeply saxda inaad kala hadashaana wanaagsan si hadhow hadii calaf iskiin gala oo aad isguursataan oo ay u yaraataan xaaladahay waxyaaba mushaakilku si u yaraada mostly horto hadiiba laba qof oo yani xiriir uu ka dhexeeya mostly mushaakil wuu imaanaya kos carab iyo ilko oo meel ku wada yaala ayaa mar walba isqaniinaan so that's normal dhib ma laha waa isku dhici karaa laakiin waxaa fiican in la is ilaashado sidoo kale maanta waxaan kula wadaagi doonaa dhowr shay aysan dumar ragga aysan u sheegin dumarka mid ugu horeysa horta ninka ragga wuxuu jecel yahay gabadha uu la sheekaysta ama xiriirka la leeyahay ma jecla gabar kale oo xun haddii ay la socoto gabar xun horta dad waa jira xun dad iska xun ay jiro yacni ay la socoto ana asxaabaana maxay galay ayadaa xumaanteed wixii ay u taala iyo balaabla saasay dhahaan marka ragga ma jecla sidoo kalena dee waxaaba horo loo dhahayba hadartii inaad adigu barto amaba inaan yani saaxiibkaaga ii sheeg miya something waxaa jira amaba wax noocaasa jira mar walba hadiibu saaxiib xun aad leedahay soo adigana waad xun tahay sama cause dee wanaagkaaga adigana wuu yaraanaya cause qofka mar walba qofka wanaagiisa iyo shaksiyadiisa waxu garan kartaa qofku uu la socdo uu la saaxiibka yahay haddii aad saaxiib wanaagsan aad la tahay khalaas saaxiibkaagana adigana waad wanaagsananeysaa so iska ilaali inaad gabar xun ama shaqsi xun aad raacdo ragga iyo dumarka labada mid ma fiicno marka dumarka horta ani maanta waxaan ka hadlayaa waa dumarkaan u sheegayaa ma jecla ragga gabdhaha la socda gabdhaha xun ee meelaha xun xunka aada xafladaha baartiga totally iska ilaali ma jecla haddii uu xitaa raali uu kaaga yahay ee kuu muuqda okay ku dhaha at the end xiriirkaas ma noqonayo mid mare dhala oo soo close kareys ma iska ilaali waa midda koowaad midda labaad aan aad u jecelahay waxeena waxaa jirta hadii aan nahay ragga mar walba gabadh waxaan jecelahay marka u sheekeyneyno in la dhageystade yaa in la dhageysta sababta u jecelahay xitaa ragga dhan aan iska jecel gabadha markuu uu hadlaayo amaba uu wax u sheegayo wuxuu jecelyahay inay dhegihiisa
ay siiso ay si wanaagsan ay ha waxa uu sheegay ay u dhuuxdo yacni la dhageysto ayadana warkuna ay ka guurto oo si wanaagsan dee oo inhiin caadiga baya caadi marka waa wax ay jecel yihiin mar walba way jecel yihiin iskii ilaala diyaadan ragga waxay ku dhahaan aadan dhageysanaynin khalaas ninkaas waxaa waaye ma wixii ka dambeeya wuu kaa tashanaa hoos soo wax ka wada arkaya soo waxa arkay maalinka dambe niyo hebel waa guursaday camal yaa rooskiisa adaa tagaa adaa invite garay arkay marka iska ilaali aydan yeysan kugu dhicin mar walba haddii aad horta xilligaa la joogo mar walba waxaad u maleysaa in la siman yahay yacni dumar badan yacni waxaa ka batay waxyaabaha social media mar oo ay ka arkeen amaba isla siman inay ragga isla soo siman oo yacni hadda video horta waxaa arkayay oo isla wadeegaayo If your boyfriend slaps you, slap him back. He is not your father. Follow me for more relationship tips. If your boyfriend slap you, slap him too. Aba, yani haddu saahibka ku dharbaa ama wax kugu sameeyo, adiga iska celiyo. Waxyaabaha noocaas ma fiicno. Horta dumar ba horta in gacan loo qaado absolutely waa qalad. Laakiin mar walba isku day shakhsiga la sheekeysid haddii aad dumar tahay inaad ixtiraamtid whatever uu ku dhaho ama waxyaaba uu kaa celiyey oo aad u wanaagsan inaad adeecdo waayo waxa haddii uusan adeec meesha jirin ragga mar walba waayo ilaahay waay uu hogaanka ugu dhiibo ragga waxaa weeye inay dumarka ay adeecaan raggooda haddii xiriir uu jirana dee xiriirka kolley hadduu xiriir uu mustaqbal yahay laazim dee akhiiran guuru ku dhammaanaa waa in la adeeca waa midda labaad midda saddexaad aan kusoo gabagabeynaya waxay tahay inaad istiraahda ama ninka aad la sheekeysato hortiisa amaba aad ku dhahdo uuf maanta waan fool xumaaday ama waan fool xumahay ama sidaana ahay cidna ma jecel eben ragga iyo dumarka waxyaabaa horta saddexdan shay aan maanta idinla wadaagay ragga iyo dumarka labadaba way ka siman yihiin inaad naftaada ugu wacdo waan fool xumahay koos ilaahay ma abuurin wax fool xun yacni adigii oo qofkii aad la sheekeysanaysay haddii aad waan fool xuma aad leedahay oo waxaa ku haysa kalsooni dara shaqsigaasna wuxuu dhahaa niyo qofkan asaab isku kalsooneyn haw ah xiriiri wax ula sameysaa marka haddii aad rag tahay ama dumar tahay iska ilaali naftaada inaad ugu yeerto waan fool xumahay ama saasaa ahay wiiligaa iska ilaali yacni quruxda lagu sheegaya dee kalar ma ah mar walba waa aaminaad aad adiga naftaada aad aaminta haddii aad maanta is aamintid inaad qurux badan tahay dan waa qurux badan tahay soo waa middaas ayadana iska ilaali ya ana meshid niyo isoo amaano bal ya ana iskuga ina iska qurux badanahay markii yaraa waxa lii dhihi jir ma taqaano anoo aad u yar hadda waa weynaada waa kasii daray waa qurux badnaaday waxa lii jiri niyo waxa u eg tahay qurux shaaruqaan muruqna salmaqaan camal ya murqa haddii la waxaa u shabahdaa lii dhihi jir salmaqaan quruxna shaaruqaan camal waa iska jokin by the way horta saddexdaas ayaan jeclaystay maanta inaan idinla wadaago marka I hope inaad waxun ka faa'iiday dad badan waxaa jira oo xiriirada ku dhiban ama waxyaaba aysan fahmi lahayn dumarkii raggaba marka insha allah kulley I hope inaad waxun ka faa'iidayde ani mar walba waxaa jeclahay waxyaaba un faa'iido leh inaan yacni yaa bul idin soo siiyo oo yacni waxun ka faa'iidaan marka waa kaasa waxyaaba horta waxaa jira dheeri ah adigana haddii aad noo faa'iidaynaysid qaybta commenting waa noogu faa'iideyn kartaa si aan kaaga faa'iidaysano aan waxyaaba aan aniga hadda soo gudbiyo aan kusii darsano dee haddii aad rag tahay haddii aad dumar tahay waxyaaba aysan oo laga sameeyahay dee wax shaqsi qaani kama hadlay shaqsi qaas waxyaaba laga sameeyahay waxyaabaha deepligi oo shaqsiga uu dabeecadiisa gooni u leeyahay dee kolley isigaa isgaranaya shaqsi kasta marka waa kaas haddii aad videogan ka heshay likta nagu taageer aad ayanu anfacaysaa likta comment hadda kusii darsana dee waaba dadka u jeclahay dadka commentiga iyo likta iskugu kaydar waa dadkaan u jeclahay dee waa iga soocon yihiin dadka kale marka waxaa idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu bisha lof nabadaaga shaqeeya